laba sano hadii la kordhiyay wixii ka badalay wa subhanallah kuwa dumarsa ay laba yaala dhaafay saasan qaba waxaan ku jiraa sano doorasho doorashadii markii hore ee 5 sano way qabsoomi weeyday dadka qaar waxay ugu xataan oday ugu jiitamayaa doorashadu ka baqayaa oo sii korkororsanaya laba sano hadii la kordhiyay wixii ka badalay wa subhanallah kuwa dumarsa ay laba yaala dhaafay saasan qaba doorashada waxaanu ka rabnaa inaan dalkeena ku horumarino in qofka aanu isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo waxaanu ku daraynaa codka oo idin soo jeedinaya ummaddana u jeedinaya Soomaaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay markaa tallaabo hore u qaadaba markaa dantaada sheegataba dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaale lagula dagaalamaya qaranimadu waa geed ku baxa dhiga geesiga ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyadiisa qaata waxba ka micno maaha calaacal waynu qaldannay hadee ogood baynu ku tuuray way dhacday waxaa la rabaa inaanu ka midowno saynu qaranimadeenna u soo celin lahayn qaranimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay waxaynu doonaynaa haddaynu Soomaaliland nahay oonu sharci caalamiga u haysanaa oo ka bini'aadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen kuwa naafadii u yihiin kuwa goblanka inaga sugayaan inaguna ay tahay waajibka aanu qabanno wax walba taasaa ka horreysa qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa lagama aamusi karo qaranimada lagama warwari karo marka waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa publica inay nabad ku dhacdo qofka laga helaana ka helay inuu ku hambalyeeyo doorashadu markaasay qiimo leedahay maaha inaynu ku celowno waad aragteen marka kaambeynka waxyaalaha aynu gaadhno taa dadka waa uga digaya dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo afra lagaa dalo aan lagu codeeyo wixii lagu hadlaa sharci u noqoto hadba kii soo baxana talada loo dhiibo taana waa danteena gudaynta saan karay midna caalamkan u sheegaya Soomaaliland meel joogtaba waxa qula ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka suweynina u qabataa qaranimada Soomaaliland Soomaaliland iyada u hawlgalaysa hadba danteed halkaa u maraysaa kama sugeyno dawlad kale iyo urur kale iyo meel gola caalami kama sugeyna gartayada waanu geynaa goobtay joogtaba adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waanu la nahay gaar ahaan gobollada geeska afrika ee isku dhownahay waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn yagar waayo inta soomaalida maanta 5 soomaaliyeed mid waliba dowladdu meelkeeyay sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadgudubkii isticmaarkii sidii lagaga tagay afrika ayuu mid waliba fadhiyaa sidee buu ii yidhaahdaa Soomaaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina isku gogol sharciga isticmaarka annagoo ku wada fadhina ninka iguna adigu noqon maysid ana taada buus baan leh daraad waxa qaahira ku shiray
وزير الدفاع كينيا هي وزير كمساردة الدفاع وإذا شرب يسوع صارن أصحاب الله هذين وحي الله هذين لماذا وزير ما لماذا دولد وحن احترامنا حدوده استعمار كي كتجي أفريقيا كولونيال بوردرز هي جوان كي لغو أساسي بدو أفريقيا أيان احترامنا تاهل احترامه وجدون شرعية على احترام سهدان وكفر ويرانا قلتن لكن مركان حدود أكفر ديو مصر يكينيا محايبة تيدا كنتي ذلك وكروا أقبليا هسا ويدينيا أذي أدوم أتتين والسلام عليكم.